شل غاري او سببه ديماشو ايا كدعى جيدكا او دخيه مغالوين كشيخ يا برعو وحنا كو غيريوداي لبا دلينيرا دلينيرادان كو غيريوتاي شلكين غاري ايا waxay kamid ahaayeen bahda ciyaaraha marxuumka koobada ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Shakur Boqole oo ahaa goolhayaha kooxda u ciyaarta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Hargeysa halka marxuumka kale ku geeriyooday shilkan oo ahaa gaasimaha garoonada Cali Gadle Cabdiraxmaan Cali Gadle gaadhigan shilka galay ee dhalinyaradu ku geeriyootay ayaa ahaa gaadhi Land Cruiser Fiesta oo ka yimid magaalada Burco balse inta aanu gaarin goobtii ku jahaysnaa ayaa gaadhiga ay wateen kula gadoomay deegaanka Galooley iyo Dubur oo ka tirsan degmada Sheikh. Dhalinyaradan ayaa meedkooda la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada Sheikh. Ilaa hadda ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ma ay soo saarin warbixin ku saabsan sababta dhalisay shilkan dhimashada geystay. Xamse Xayid, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxa ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica. kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121